kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Shabelle TV. Qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay guddoonka baarlamaanka iyo madax goboleedyada dalka; dowladda Soomaaliya oo beesha caalamka shir kula yeelatay Muqdisho; kulan lagu taageeray heshiiska ay wada gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay; ciidamada xoogga dalka oo go'daamiyay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud; iyo shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo maanta furmay. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamiso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka, u hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kash cadaana qaadato. ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka Shabelle TV. habeen wanaagsan. Waa 22 Sebtembar sanadda 2020. magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan Cadaani. aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa si wada jir ah kulan ula yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo isdiidanaa muddooyinkii u dambeeyey. kulankan oo laba ujeedo lahaa ayaa marka hore lagu soo hadal qaaday sidii dib loogu soo celin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa labada aqal, isla markaana loo dhammayn lahaa wax waliba oo culays ah oo ka dhex jira labada gole. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wadajir madaxtooyada Villa Soomaaliya kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray sidii lagu sii ambaqaadi lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. madaxdan ayaa maanta waxay ka aaninsadeen sida ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda, kana turjumaysa higsiga iyo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. waa sida lagu yiri war qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo kulankan faahfaahin ka bixiya ayaa tilmaamay in dadaalka madaxdu ay ugu jiraan qabsoomidda doorashada ay tahay mid sii soconaysa, isla dhahaantaasina dhammaan madaxdu maanta isla qaateen in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayay qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 12-aad uu qeexayay in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan
midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay gudoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in la sii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3. Dhowaan ayay ahayd markii 15 qodob ay ku heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona doorashadaasi ay tahay lagu heshiiyey mid aan ahayn doorasho qof iyo cod ah oo hore sharciyada loo meelmariyey. Kulan lagu taageeray heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana lagu taageeray go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir soo feysane ayaa Shabeelle uga qayb galay kulankaasi. Xaflad lagu taageeray heshiiskii doorasho ee Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya isla markaana lagu soo dhaweeyay hoggaamiyasha maamulada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay beelweynta Soomaaliyeed ee Hawiye ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo khudbadii ugu horeysay ka jeediyay xafladda ayaa soo dhaweeyay go'aanadii masiiriga ahaa ee ka soo baxay shirarkii dhuusa Mareeb iyo Muqdisho. Shirkii oo Hawiye ugu fidiyay dowlad goboleedada. Anigu war badan kuma lihi meesha, waxaan leeyahay kaliya inaan furo, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii gaar ahaan dowlad goboleedada madaxda u ahaa iyo gobolka Banaadir oo ku dhabar adeegay in xal laga gaaro khilaafaadkii ka dhacay laba gobolada iyo madaxda qaranka oo federaalka, haddayna ku dhabar adeegi lahayn oo la kala caro lahay oo aan lacalil muxuu ahaa la kala tigi lahay, waxaan hubaa qaran Soomaaliyeed ma jiri lahayn, magac Soomaaliyeed ma jiri lahayn, ummaduna waxay dib ugu naqan lahayd 1804 oo qabiil walba oo tuulo deganaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa isna aad u bogaadiyay is-afgaradkii hoggaanka Soomaalida, wuxuuna baarlamaanka ka rajeeyay in heshiiskaasi ay meel marin doonaan si dalku u aado doorasho. Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa kale madaxda ama madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi kariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay, tanaasulaadku runtii dhinac walba ayuu ka yimid, ha u badnaato madaxweynaha federaalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa munaasabadda soo dhaweynta ahayd isna ka hadlay. Waxa uu ku baaqay in hadda kadib aan lagu murmin arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Axmed Madobe ayaa dhinacyada ugu baaqay in si daacad ah ugu istaagaan raadinta xuquuqda ka maqan caasimadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa niyad fiican inaan doorasho ku hadli doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli inagoo gacmaha saysanay inaan u dareen doono beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aad loo soo celceliyaa rabaa si aan ku talagalahay inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Warka Hawiye aad u dhegeysta, caasimadana Hawiye dadka kama xigo. Magaalada aan ku soo karay wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay
oo matalaad ku dhaaf caasimada Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Prosesskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go-aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu mulmin, maqaamka caasimada inaan lagu mulmin, matalaadeeda inaan lagu mulmin la qeexo, wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faynka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii lahayna. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno, yaan la isku dhagahadlin. Anaa ugu jecel caasimadu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho. Qofigii xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Maxamuud Soo Faysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa maanta shir ku yeeshay Muqdisho. Kulankan u dhexeeyay dowladda dhexe iyo wakiilada dowladda saaxiibka la ahaa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarinta waa horumarada la gaaray. Cabdiqadir Cabdiraxiin ayaa warbixintan ku eegaya waxyaabaha laga wadaa. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleeda Khadar ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Kulankan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wakiilada dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa looga hadlayay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa haddaba waxa uu ka warbixinayaa shirkan iyo intiisa badan wax diirada lagu saaray. Waxaasaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee naga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaaray dhaqaalaha iyo dibahabeynta socota meesha fiican maraysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition plan-ka ama kala guurka sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in layska kaashado in loo maro, iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu saddex sano iyo barkii madaxweyne Farmaajo hoggaaminayay horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qaybgalay safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaaray ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra-iisaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxa lagu yiraahdo continuity, shaqada sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ee wareeyay iyo labalaabba laga sameeyo. Markaa shir aad u wanaagsan buu ahaa oo runtii aad iyo aad labada dhinacba aanu isaga kaashanay kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda. Kulankan maanta Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu jaangooyey arrimaha doorashooyinka islamarkaana la isku afgartay waqtiga ay bilaabanayso arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ku horgudban. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku wajahan deegaanada kala ah ceel la helay iyo ceel garas oo dhammaankooda tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha qaybta 12-aad ee ciidamada dowladda
cabdicasiis cabdullaahi qooje ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhinaca kale dagaaladii dhowaan ka dhacay halkaasi. cabdicasiis cali guuleed ayaa ka waramaya. ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ku wajahan deegaanada kala ah ceel la helay iyo ceel garas ee gobolka galgaduuda. deegaanadan ayaa muddo ku dhow 10 sano waxaa gacanta ku haya al-shabaab. taliyaha qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed cabdicasiis cabdullaahi cabdi qooje ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dileen ku dhowaad 18 ruux oo ka tirsan al-shabaab isla markaana ciidanka ay ku sii jeedaan ceel buura. waxaa dhinaca kale sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 ruux oo shabaab ka tirsan sida halku dhigay. halkan waa deegaanka bulcale, waan kormeer shaqo ku nimid saakay. waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada al-shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadaanna ka sameeyey dhibo badan. dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibaayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. sidaasaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo ciidamada qaranka soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. waxaa ka hawlgalay halkan ciidanka qaybta 12aad, ciidanka danab iyo ciidanka nabadgudda qaranka. iyagoo iskaashanaya ayay wax ka dagaal galeen halkan. waxay shalay cadowga ku gaartiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. waxaa laga furta hub, waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay u fadhiya gadaal raba muddo inay ku dhibaan. waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka hawlgalay oo hogaaminaya amaanduulaha qaybta 12aad, sidaas kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqaynaysay, sida saraakiisha taliyaha guddada 15aad iyo taliyaha guddada 13aad iyo taliyaha nabadgudda maamul goboleedka galmudug iyo taliyaha ciidanka danab. waxaan rabnaa inaan ka cadayno halkan shacabka u sheegno, waxaan u taagannaa waxay tahay ciidankana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka u ah deegaanka iyo dadkaba. waxaan rabnaa inaan haddii lahaa idmo ka sifayno. waad ogtihiin wiyege la soo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha Soonaheeda, waa looga adkaaday. waxaan rajaynayaa haddii lahaa idmo inaanu meelihii ay joogeen aan u tagi doonno. ciidankana waxaan ugu mahadcelinayaa si boqolkiiba boqol shaqada ay qabteen. halkan waxaa dadka tirada dhimashada waa 18 iyaga oo aan aragnay, iyo dhaawac oo 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay. aad aad mahadsantihiin. ciidamada ayaa shalay la wareegay deegaanada Bulucle, Xirsifiin, Cadaxaar, ceel gureeye iyo Godurwaa oo koonfurta kaga beegan magaalada Usmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdicasaan Guuleed, Shabeelle TV. wahagaag halkaas aa nagala socotaan daawadayaal, waa Shabeelle TV. waxaa maanta oo talaada ah bilowday shirweynaha golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay General Assembly, waxaana shirkan si weyn u saameeyey sanadkan cudurka coronavirus oo ku qasbay madaxda caalamka inaysan kasoo qeybgelin shirka. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ah hogaamiyaha keliya ee ku sugan shirkan ayaa khudbadiisa la filayaa inuu si gaar ah diiradda ugu saaro dowladda Shiinaha oo xilligan loolan adag ay kula jiraan. hogaamiyaasha caalamka oo awal khudbadahooda ka soo jeedin jiray shirweynahan ayaa dhammaantood soo duubay khudbadahooda oo filim ah, kuwaas oo laga shidi doono golaha. waxaana waddan weliba shirkan ku matalaya hal diblomaasi oo goobta ku sugan. hogaamiyaasha maalinta koowaad furitaanka ku qoran in khudbadahooda halkaasi laga daaro ayaa waxaa ka mid ah madaxda sida gaarka ah loo sugayo khudbadahooda, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha Iran Xasan Ruuxani, iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. gudahan daawadayaal, warkii aad kala socotay Shabeelle TV xilligan waa naga intaa. warkan kii saxgeyntaan ku kulmi doono nabadgelyo. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku dukaamayso,
ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamiso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Dheeman Masakaar sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Dheeman Masakaar wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Dheeman Masakaar booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon. Kana dalbo Dheeman Masakaar ama booqo www.ibosbank.com.